حكومه سومالينا يا وحي دي غراشينا غارسي ساي اردايدا دايرتا اي واخا باراتا دغسغا علي اخوان اي مغالده هرغيسا وريا ايغا فيصل فيفا يا وربحنتاسي هرغيسا نوغا سودري وبغلان الميرا وكبر تهلكن ودوكسي علي اخوان حافظ دامي مجال درجيسا وحلقان حكومة دوه جميع مدحوين بيح او بلو دي قشا قودنا ولوغو تارا غاي بشي بحال ماري لغو سو كارسي دي قيس وجرا انتو ينكنو عيدو دكرا دوانسي لغو الإيري غريو دا يرتاكو لقان حافظ دامي اندن كودا يكو سو دي ردان تعلين تا إذا مار كان كودا حلقان وحبرتا ايوسي لبجباري لاينا قونتو دا قرشان حكومة دا سمالي لانك عندي ريكي غير لي سو هيدا فيد ماي ستاف ان تشيلدرن هداية فونديشن لايف فور ريليف اند ديفلوبمنت يسيدو كلا اراها وحرمة كلا دوان كل مجالوين gargeysa Nairobi iyo sidoo kale gobolka Minnesota ee ariga dalka Mareykanka ay waxa xil hore oo saanka deeqdu ugu horeysay soo gaarsay dugsiga intina Hussein Ibrahim Boni wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta aan ku sibaha wasiirka oo matalay dhanka xukuumadda halka dhankoodana ay qayb ka ahaayeen saraakiilka socda hay'adaha xukuumadda kala shaqeeya qorshaha quudinta dugsiga ugu horeyna waxa halka ka hadlay Ahmed Hassan oo matalay hay'adaha isaguna sharaxaad kooban kaga bixiyay halkaasii hay'adaha ka qayb qaata waxa kamid ah briiska waxa soo diray hay'adda Feed My Staff and Children sanadkan 2019 kan ku jirno waa containerkii afraad ee aanu qaybinayno sidoo kale waa distribution ki shanaad ee saliida aan qaybinayno ee sanadkan 2019 ka saliida waxaan aad ugu mahadcelinaynaa naga caawisa Hidaaya Foundation sidoo kale transportation ka waxa Mareykan ilaa halka briiska bixiya qarashka in life for relief and development araha American relief agency for the horn of Africa oo fadhigeedu yahay Minnesota xafiiskeega Soomaaliland Argeysa kule waxa ka qayb waxa qaadataa in qaybinta iyo clearance-ka iyo wixii kale ee mataqaana ku baxaya maanta waxaan soo gaarsiinay in halkan aan joogno 860 karton oo bariisa oo u dhiganta kartoonkiiba 15 kg iyo 160 karton oo saliida oo karton walba ku jirto 6 xabo oo 3 litir waxaan ugu tala galnay 400 oo arday oo ardaygiiba helayo 2 karton oo bariisa iyo 2 caagadood oo saliida muddo ku filan ardayga bil bariiskani waa bariis tayo leh waa bariis nafaqaysan waa bariis caruurta korinaya waa bariis maskaxda ka korinaya waa bariis ay u baahan yihiin waxaan ballan qaadaynaa inaan bil walba joogto keenin doono anagoo kaashan doona wasaaradda waxbarashada wasiirka ku xigeenka wasaaradda qorsheynta Hussein oo maanta nala jooga oo muhiim tahay wasaaradda qorsheynta coordination ka hay'adaha iyo kulba halka ay baahidu taalo iyo kulba halka looga baahan yahay sheegay la keyo in aad baan ugu mahadcelinayaa wasiir Hussein mutacab yara markasta wuxuu naga caawiyaa sidee wixii facilitation nagu qaban lahaa dhankooda waxay iguna halka ka hadlay Sultan Deeq Ayuun Kaari oo ka mid ah madaxda dhaqameedka Soomaaliland iyo sidoo kale Cawil Yuusuf Ismaaciil oo maamulaha guud ee dugsiga Cali Khwan ee xaafadda Dami waxaana si weyn ugu mahadceliyeen xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adaha kala qayb galay qorshahan farsamo waxba nagu yar xaman jirtay waxa nagu xaman jirtay in waxbarashadoodu way yar hooseysaa baa nagu xaman jirtay marka gabadh guuna tiri oday ii faali dabeetana lacag yarna way siiso lacagtiina uu quuri kari waayey inuu celiyo yiraa waxba ma aqaano marka wuxuu faal xumi kuuma bixin buur dadkuna indhihiisa uu qabaa buur kolka indhihiina waa qabtaana waa aragtaan waxa la yaalo waxa saxaafada waxay ka soo dareereen iskuulka Dami waxaana loo keenay oo Allah barakeeyay uu soo qaaday wasiir ku xigeenku saliid iyo bariis oo nafaqeynta ciyaalka ballanna waa ku qaaday inuu bil walba u keeni doono waa wax Ilaahay lagu mahadiya kolka waxa weeyaan ee waa sida uu mahadsan yahay madaxda la socotaana way mahadsantay dowladda Soomaaliland waxa kaloo aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi oo isna inoo soo mariyay wasaaradda qorsheynta oo madax ka yahay wasiir ku-xigeenka qorsheynta Hussein Ibrahim Boni intaa kadib halkan sida uu sheegay Ahmed Xasan Aadan oo ka socda hay'adaha ka wakiila waxa raashinka laygu soo wareejiyay 860 ka karton ee briiska ah iyo 160 ka karton ee saliidda ah taas oo uu hormuud ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Hussein Ibrahim Boni taasoo markasta ku dadaalo sida uu u dadalgelin lahaa ardayda danyarta ee dhigatay dugsigan hoose dhexe ee Cali Khwan Dami.
ugu dambeyn waxa halka ka hadlay injineer Hussein Ibrahim Boone wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliland isagoona si qoto dheer uga warramay sida ka xukuumadahan dhankooda uga go'anta inay ku dhiirigeliyaan daayirta dhanka aqoonta isla markaana ay kala shaqeeyaan wax kasta oo caqabad ku ah isagoona u mahadceliyay hay'adaha dhankooda kala qaybgalay qorshahan aan doonaynaa inaan sheego maamule iyo dadka deegaanka xaafada ahba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka go'an in uu mar walba dadka sinaantooda ka shaqeeyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa runtii uu u soo qoondeeyay qaraankan ama badeeqdan iskuulka xaafada Daami oo uu ugu tala galay in uu ku bato enrollment waxa nafka qalaad lagu yiraahdo ardaydan iskuulka dhigata inay labinlaabanto ujeedkeeduna uu yahay waxa jahli lagaga baxaa waxa faqri lagaga baxaa waxa dhib oo dhib kastoo jirta lagaga baxaa waa waxbarasho iyo tacliin waxa ujeedka guudurintii uu yahay in lagu dhiirigeliyo ardayda iskuulka dhigato maanta raashinkan la soo gaarsiiyay waa 400 bil walba uu socon doona taasoo looga dan leeyahay inuu nambarka ardayda iskuulka dhigata uu bato marka waxa la siin doonaa raashinka waa ardayda iskuulka dhigata laguna dhiirigelinayo inuu lambarku marba marka ka dambeysa soo bato waxaan inuu ka wada shaqayn doonaa si ay u timaado sinaan iyo runtii dee waxaan yare dhaqanka jahliga uu runtii sababay ee takoorku ay meesha uga baxdo inaanu ka shaqeynayn sidii dadkani wax u baran lahaayeen awlaadu wax u baran lahayd qof walbana sidaa uu mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku samaysan lahaa aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa hay'adda araha hay'adda life oo iyaduna saliidda keentay iyo hidaaya foundation oo iyaduna kaalin weyn runtii ku lahayd waxa intaa kadib wasiirku kormeer ku maray qaybo ka mid ah galaasyada wax lagu barto ee isla halkan isaguna si gaar gaar ah ula hadlay ardayda iyo sidoo kale waalidiinta qaarkood oo isla goobta ku sugnaa intay socotay qaybinta raashinku raashin waxay idiin soo dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu idiin ka doonayaa inay idinku dadaashaan waxbarashada inay idin waxbartaan waxa jahli iyo faqri iyo dhib kasta lagaga baxaa waa waxbarashada ee dugsigan Cali Qwaani xaafadda Daami ee magaalada Dargeysa oo dhidbada loo taagay sanadii 2003 ay waxa uu qayb ka ahaa ka qaatay kobcinta kor u qaadida aqoonta garaadka daayirta ku dhaqan xaafadda Daami isagoon ay ka gudbeen 8 dufadood isla markaana hadda wax ku bartaan tiro ka badan 600 oo haday kuwa soo daayay u badan isla markaana wajiyadooda laga dareemay iyo shucuurku aadan sida ay ugu faraxsan inay si aan baqadan waxbarashadooda iyo sidoo kale garab istaagga saaka ay ka helaan xukuumadda iyo hay'adaha garabsiinaya Faisal Maxamed Adam Faisal FIFA TV Soomaali Cable Dargeysa